gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa mar uu maanta la hadlayay warbaahinta gobolka Togdheer ayaa fariin waxa uu diray dadka meeradaha ku haysta meelaha kala duwan ee gobolka Togdheer isagoo ganacsatada diida in aanay ka hortaagin calanka Soomaaliland meeradahooda laga qaadi doono liisanka ganacsiga waa sida warbaahinta uu sheegay gudoomiyuhu waxaana hadaladiisii kamid ahaa waxaan kala fariintan halkan uga faa'iideysanaya dadweynaha gobolka Togdheer waxa ay barito tahay maalintii xuska dhamaan dadka meheradaha ku haysta shaariicada guriyaha waxaan faraynaa in ay calankii jamhuuriyadda Soomaaliland qof waliba uu meheradiisa sudo oo waxa weeyaan meheradiisa laga arko meheradii calanka saaran weeyda ee ka dhiga adeegta waxaan u arki doonaa nooc kale ama dad aan ma aragtay inay u diyaarsanayn inay naga qayb qaataan xuska waxaan sameyn doonaa liisabada ganacsiga oo laga noqon doono oo been ahayn waxaan kaloo sameyn doonaa cidda degan wadooyinka laamiyada ay guriyaha dhexdooda meheradaha ku haysta ee diida iyagana waanu banayn doonaa oo laamiyada iyo guriyaha waxba uma dhaxayn doonaan maadaama iyaguna ay ka hor yimaadeen oo ay u hoggaansami waayeen sharciga iyo weynaynta maalinta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed saciid gaxnugbadda cas 24 tv burco